قدوت شرمادو عالن قصيري مالك وعدانا قال قوي ايوناي اليفوة قلب ايو قوت عدق وويتي ارتول قروب ايوناي قعلوا قدو تبينتي قاب امرو نشيقوة قرين ابقى فاهايا قيسوني منكي قليكي قوين قان عده هرواية او لقمايو قور هراي ايهتا قبي ايه قمون كيتا قور هراي ايهتا قبي ايه قمون كيت قور هراي ايهت قو مسو قدتو اذا مسو قدتو قنتا لقمايو مسو قدتو قبي ايه قمون كيت قور هراي ايهت قنتا لقمايو مسو قدتيو قبي ايه قمون كيت قور هراي Gantala Gemayo, Homosuka the Tino, Gibby Egamoka, Gantala Gemayo, Masoka the Tino, Bismilla, Wakafa, Salamullah, Aleikum, Mother Yal, Emruwe, and the Alada at Duncan Merulbo at Kajoktan. Sia Sada Sarasabaina is Hagew no Marayan. Duxigin, Asher Hagew Maraya. Roble, Fadiasin, Farmaggio, inta san fiirin doona. Saacadii ugu dambeeyay waraaqihii isdhaadhaafay say wax ku jiraan xaggee wax ka qaldameen su'aalahaasi ayaanu isdul istaag ku samayn doona. Laakiin sharciga aan ku hormarno, sharciga waa kii Ilaahay marka ugu horeysa. Roble waa ay ka weyn tahay هيئة النساء قضب كاس السجع مال وإن لجو قرا أودها فرماجو يروبلي هدي عن استلستاج عن كوسا مينو فرماجو واتليا عيدا مذا دمان وحي عيدا نا السجع تليوا أود لجمع قادين عن كأهين مدة دورة شذا مركي روبلي loo dibayay waxa lagu wareejiyay doorashada awoodeeda kontaraadna waa la galay markii la keenay kontaraadu waxay ahayd inuu san xilna qaadi karin waxna magacaabi karin doorashadaas kaliye dalka inuu gaarsiyo isagana afkiisu ka sheegay murashaxan ahay buu yiri kontaraad hadii aad qabsan waydidna hadii kontaraad aad gashid waad dareemi kartaa natiijada waye dadka dhahaaya ee taliyaha ciidamada xooga iyo kulli waxay hoos tagayaan Roble ama raisul wasaaraha sharciga gadaal ugu noqdo marka ugu horeysa hadii markii godadka la qodayay dani uu dhahayay ninkan taliyaha ciidamada hadhigo todobada qodob uu qoranayay oo tan doorashada kaliya uu ogolaaday farmaajo in raisul wasaaraha loo dhiibo markaas uu dhiibi lahaa taliyaha ciidamada markaasi farmaajo way u dhamaan lahayd laakiin hadda isaga ayaa taliyaha guud ee ciidamada awooda uu wareejiyay baarlamaankana waxay ahayd doorashada iyo amniga haddaad u baahato ciidanka dowladda qaranka way kula shaqeynayaan horta intaasi way fahmay muuqaallo horaan ka hadlaynay taxanay ahaayeen silsiladan ikraan sheekadeedu in badan aan ka soo sheekaynay inta nagu taxanna way ka dhareegsan tahay laakiin kii ugu dambeeyay haddaan ku noqdo xalay galabtii miya life aan soo galay waxaan idinkugu sheegnay in farmaajo iyo Roble ay ballansan yihiin kowda habeennimo marka ay tahay warka waan kuusoo kookooba aniga kowda habeennimo in ay ballansan yihiin waxaan kugu daray hadda kulan ayaa socda farmaajo xafiiskiisii oo ku aadan warqadii Fadiyasiin uu soo qoray in uu ku ayido dekreta madaxweyne 95% bay u badan tahay ayaan inta ka dhaanay muuqaalka dadka ku noqotaan waa arkaysaan waxaan mar kale leenahay xilka qaadista macnihi shaqa joojinta maxamed xuseen roble warqadda xalay uu soo saaray waxaa ku ballamay farmaajo iyo roble ballanta way ahayd in shaqa marka ugu dambeysa balaambiigooda xataa xilka waa laga qaaday la dhaho
ama si ku meel gaara looga qaaday ama shaqada laga joojiyey in la dhoosi arintan loo damiyo maadaama mucaaradka ay ka faa'iidaysanayaan. Laakiin ballantu maxay ahayd? Kowda habeennimo aan isu imaano. Warqadda farmaajo uu soo saarayna xalaytoole way diyaarsanayd, wax unbaa lagu daray. Markii ay wax isbedeleen unbaa wax lagu daray. Fayad Yasiin, shaqo joojin baan ku samaynay in la yiraahdo, ama si ku meel gaaraan xilka uga qaadnay dadka la maaweeliyo. Markaas kadibna warqaddan haddana hawshiis ha wato way diyaarsanayd in lasoo tuuro. Qorshaha sidaasuu ahaa. Laakiin wardaaduu dhahaa Soomaaliga, ilkaha markay qaldamaan si kale u baxaan wardaad. Wardaadkan xaggee buu ka yimaaday? Qodobkaasaan isdirsaa ku samaynaynaa. Problem ma u tegay farmaajo xalay kowda habeennimay ballansanaayeen? Maya, uma uusan tegin. Maxaa ka baajiyey? Ilaan warqadda Rooble uu soo saaray waxbaa lagu daray. Laakiin in shaqo joojin Fayad Yasiin lagu sameeyo way isla ogaayeen si dadka loo dejiye. Why Rooble uu la kulmi waayey farmaajo xalay? Maxaa ka baajiyey? This is the question. Waxa ka baajiyey baa waxay tahay siyaasiyiinta hawiye. Warka inaan warwareejiyo ma rabo. Rooble isagoo caddaynta kiiska Ikraan gacanta uu ku haysto ayaa lagula dhegay baan idin dhahay. Rag waaweyn baa ku ceeboobaya. Waxaa lagu yiri si kastaba ha noqotay ayaan lasoo bandhigin kuwa dowladda ku jira oo muxaafid ah iyo mucaaradba. Way haddii farmaajo xalay uu la kulmi lahaa Rooble, macnihii farmaajo dikreetadii uu macnihii uu ku eyidi lahaa hadalka Fayad Yasiin uu soo qoray ee ah Fayad madaxweyne guddiga amniga qaranka ayaan codsanaynaa in aan ku soo bandhigno siraha oo dhan. Macnaheedu waxa weeye mucaaradka saddex sano jasiiro noo fadhiyey naga hari waaye oo shacabka Soomaaliyeed beenta u sheegayay iyo kuwa nagu dhex jira oo annaga dowladdeena ka tirsan oo tiimkeena murugay iyo macluul ah oo laba wajilayaasha kulli faxshiraan dhigayna toosa loo kala baxo si mar dambe aan kambeyna looga dhigan. Taasaa laga hortagay. Yaa ku dhegay marka siyaasiyiinta hawiyaan ka xusi karaa number one Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo cayr heber eji ah ayaa ku yiri waa Rooble. Haddii aad accepti garaysid barnaamijkaasi in guddiga qaranka macluumaadkii la hayay oo dhan loo soo bandhigo, anigaa codkayga laga helayaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa yiri, Rooble ku yiri calay, aniga iskama dhaaf cid kale, war anigaaba ku jiraba, anaaba la iga helayaa. Ha, marka mana baabi'inaysaa annaga? Yani caadiyaa naloo tooganaa marka dembiyo culculus waay, markaati ummaddana lagu diri. Marka sidaasi daraaddeed walaalow hawiyenimo ma noogu helis, kursiga soo nooguma fadhisid. What's wrong? Ogsoonow ku darso Rooble isaguna maba rabin. Markii hore wuu rabay laakiin markii ay qoorqoor iyo guudlaawo ay kula dhegeen codadkaasi mise ay la wadaagtay inuu soo bandhigo qorshihiisa ma ahayn. See loo baajiyaa marka? Ilaan ceebaa taagan. Ikraan tahliil oo lagu xagxaganayay nisa iyo dowladda murugo iyo macluul, hadda kuwii xagashada waday ayaaba balaayo ay ku dhacaysaa. Qodobka koowaad waa kaas. Maxaa ku sii hoos qarsan marka looga faa'iidaysanayaa? Waxaa ku hoos qarsan guddigii Rooble uu magacaabay ee nisa in meesha uu ka baxo guddi madax bannaan nisa inay tagaan oy soo baaraan nisada mujrimiinta hogaaminaya. Laakiin maanta sida xaqiiqada awood badan reer galbeedka la shaqaysanaysa in ooda ay u jaraan reer galbeedka.
كينيا يا إمارات كنا نمانكي حمر جوغي معارض بان أهين دهاي إنا يكوفا انتمان إدا شقفي عنا قبرني شاكا دا مركا روبلا وحلوغلي أنا وحان إدي شاكني روبلا هبين مسيحانين مر فرماجا انت كسو وعايا مر وحا سو وعايا مامل قبلات يدا مر وحا سو وعايا سياسيين تهوية قريسي وسيحان كريواي تليفون كيسي وكا معني أفر إلا باتنسا ددوا وين مكو دقي سنكرو عباداي مركا براشر بدنا على ساري وقدام بينتي وحي ليري ورنيو أذيغا أودي دل كوردن أداهاي عدنا ماشاسي قيانة شرعية لغو سمي أودي عبد الرحمن عبد الشكورة نمبر وان كاها وحيرا أودي أدنا أداهاي أذيغا دلكي معني أمني قياب لغو ديبي أمني قلو ديبينا معني كان دورشادة بوليسك يا ملتريك عبد البطو أيان كو صدرينا كواسي ويكولا شقينا أيان بيهاي أمني دورشادة قدو بايدابو كسمايو جوهر بلدويني لوسامرريب معني قالكعيو قرو يبوساسو ميلاه دورشادة لغو قبانا أيو إن معني أمني ده ودالبطو عيدا مدى ويساقونا قيو انتاسوا أمني لو ديبي وحكا لو مديبين روبلي مركا ninkii siday ugu wadeen waxay ka baajiyeen inuu farmaajo la kulmo xalay kooda habeenimo sidaan aan live ugu jirnay saddex jeer oo kala live soo galaanay hor u dhacna waan sheegay markay ka baajiyeen markaa warqadda roble uu soo saaray warqad xalay la qoray ma ahayn warqadda way diyaarsanayd warqaddu way diyaarsanayd laakiin yaa diyaari isku ogaansho farmaajo iyo isaga in Fadi Yasin shaqo joojin lagu sameeyo laakiin marka lagu sameeynaayo ay kulmaan haddana ay tashadaan kooda habeenimo ay shiraan sidii habeen dhaweyd ay u shireen oo kale markii labada daqiiqo loo soo dhiibay sidaasay ballan tahay warqadana way diyaarsanayd tan markay soo baxdo maalmo kadib warqadii xalay farmaajo uu soo saaray oo laakiin qoraalka qayb ka mid ah ka maqan qoraalkan hadda sharcigu baal marsiisan yahay hadalka ra'iisul wasaaraha ah gadaala lagaga soo daray qoraalkaas oo ka maqan in la soo saaro hawshiisu wadan kara taliyaha nisa iyadoonan la cambaareyn ra'iisul wasaaraha qorshaha sidaas uu ahaa waraaqan way diyaarsanaayeen wax xalay la diyaariyey ma ahayn waxaadna ka fahmi kartaa warqadda roble uu soo saaray qalin baa ku qornaa xitaa ma arkaysay waa dareemi kartaa meelo ka mid ah qalin caadi ah ayaa ku qorna haddaad aragteen haddii kaleba marka wixii la isku ogaa ma loo kulmin roble iyo farmaajo kaaga sii daran nimankii hawiye uu la kulmay baa waxay u sheegeen warqaddii ay wax ugu dareen warqaddaasi marka wax loogu daray farmaajana aysan kulmin isbeddel inuu jiray arkeen Fadi Yasin iyo farmaajo iyo tiimka murugay iyo macluul ninkii in isbeddel uu jiro oo macnihii qabiil ah ama ma arkaysay macnihii mucaaradka bikaas warqadiisa way akhriyeen iyaguna waxay soo saareen warqadii oo ay wax ku dareen oo laakiin ay ku karbaashayaan roble oo leeyahay sharciga oo dhan uu baalmarsan yahay oo dhagaha lagaga rifaayo ayay soo saareen waa berigii salaadda markay dhaweyd maxay ku dareen marka roble iyo qolyahan ma arkaysay reebay mar xalay waxaa jirtay wariyeyaasha looga yeeray xafiiska ra'iisul wasaaraha goor dambe haddana haddaad la socotaan waa la baajiyey baa layidhi waa la baajiyey baa layidhi wariyeyaashii haddana way baaqsadeen mar waxay rabeen inay hadlaan roblihii in laga hadlo macni nimankan cabdiraxmaan cabdishakuur iyo roblihii inay ka hadashiyaanay rabeen ay ka shanqariyaan warqaddan hadda la soo qoray inuu shanqaray rabeen haddana wuxuu yidhi nimo ma iga daysaan haddana warqaddiiya marka ay ku soo dhammaatay warqadda marka maxay ku dareen iyaga ajandahoodii ay u socdeen bay geliyeen goobe oo ah ninka ugu sarreeya
ciidamada Soomaaliya maanta saraakiisha Soomaaliya Cali Samatara number 1 aha maanta goobo waay Cornel arbitro aha jagada ugu sareeyo haysta macni goobe in loo magacaabo si ku meel gaar ah Farmaajo iyo Roble way isla ogaayeen as at the same time Fadi Yasiin maalmo kadibna hawshaad wada la yiraahdo dadka lagu dajiyo qorshaha sidaas uu aha laakiin maadaama hadda inta la soo galay war waxaan la soo bandhigi doonaa naga jooji iyagoona uga faa'iideysanaya macnii sirdoonka shaqadii looga soo diray shaqaalaha ay u yihiin shisheeyaha maxay sameeyeen marka article meeshaba aan ku jirin ayay ku dareen ikraam baa laga hadlayaa soomaan mise wax kale yaalay meesha warqadii ikraan keliya ku saabsiisanayd waxay ku dareen Roble macnii ay u sheegeen inuu isagu leeyahay doorashada faraha kala baxo Fadi Yasiin Talyaan Nisa Nisa doorashada faraha kala baxdo hadda ma fahmaysa macnii ikraam baa maqana laga doodayay Soomaa Farmaajo Nisa Briyan saasana loo sheegay laakiin ikraan aside meelaa la dhigay warqadina akhrisan moogi Roble ta qodobka labaad qodob koowaad macnii saasi saas ikraan macnii doorashada faraha kala baxo ta isagana wuu ku badbaadayaa way ku akhriyeen waayo Roble waa lagu dhagan yahay hadda kunturaad baa la siiyey hadda haddaan kunturaad ku siiyo aniga baabuurey adoo ah tagsiile ah haddaan ku dhaho iqaad buurha kaba igee xamar iga qaad buurha kaba igee lacagtaadana waa intaas haddii buurha kaba ay geen weydid lacag maad igu leedahay kunturaaddii sooma aadan burinin sidaasi daraaddeed Roble markii la keenayay kunturaadda lala galay waxa weeye dalkan inuu doorasho gaarsiiyo inuusan isagu isu soo sharaxin inuusan jaga qaadi karin inuusan jaga magacaabi karin sidaasaa laga qoray waana saxiixay warka inuu cadaadaa fiican haddii aa waajibkaaga gudan weydid kii kaa horreeyey 3 sano iyo barmeeshuu maray baad maraysaa wuu ku jiifaa he knows allare marka doorashadii yaa balaanka qoray international community baa markaatiya balaankii doorashada maalin heblo waxaa la dooranayaa xildhibaanada ergada maalin heblo gudoomiyaha baarlamaanka maalin heblo baarlamaanka la dhaarin maalin heblo madaxweynaha la dooran maalin heblo madaxweynaha la dhaarin balaanka Roble ma soo dhigay mise ma soo dhigin balaankaasi waa kan international community 17 September ay gacanta ku hayso doorashadii waqtigeedu ma ku dhacday mise dib u dhaca jira dib u dhaca jira dib u dhac ma jiraa ha haddii adiga shaqadaada waa kasoo bixi weydaa horta la marka suu uga badbaadi karaa qodobkaasna way tuseen Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo wuxuu uga badbaadi karaa in uu eedeeyo Nisa in doorashada ay faraha kula jirto aniga waajibkay waa gudan lahaa mar hore waqtigii aan qabsaday laakiin macnii waa laygu haystaa uu iska wareejiyey eeda saasay tuseen warqadda Roble uu soo qoray ku noqda ma ku qoran tahay mise kuma qorna macnii doorashada faraha kala baxo ma ku qoran tahay mise kuma qorna in one point iyagana waxay uga faa'iideysanayaan qolyaha mucaaradka laba siyaabood kow Fadi Yasiin oo macnii laangaab ay ugu yeeraan ay dhaqaajin waayeen waa mujrim laakiin macnii ay ishayaan horta inuu meesha macnii ka wareego hadduu meesha ka wareego macnii burbur baa ku imaanaya murugo iyo macluul kow qodobka labaad ay uga faa'iideysanayaan waxa weeye imaaraadka iyo kenya iyo wadamada daba jooga ayaa dhaqaale bixinaya soomaa nisa mujrimiin haysata laakiin nisa very strong way hay'addaasi runta haddaan kuu sheego laakiin haddii la jajabiyo si fudud dadkaan u shaqaynayno danood waan u fulin karnaa easy awooddeeda la wiiqo wadadeen loo maraa Roblow adiga guddi dhis sidee guddiga loo dhisaa because goobaan magacaabay markuu yiri
wuxuu ku daray waa inuu goobe soo baaraa hay-adda NISA. Maxaa daba jooga? Goobe anaa magacowday, deguddigii ay raadinayeen in la dhiso oo NISA ay u soo baarto qoliyahan Kenya iyo macnihii Imaaraadka u shaqaynaya, waxay riixayeen ceebtan inaan la soo bandhigin, NISA-na ma arkaysa in la jajabiyo, tay raadinayeensoo kuma guulaysan. Marka qoraalada gadaal lagaga daray kan isku dhaca iyo wardaadka keenay waaye. Kow, ballantii ay ballameen Farmaajo iyo Roble ma kulmin xalay. Roble gooyey, yaa ka baajiyey siyaasiyiinta hawiye oo garka iyo jilbaha qabsaday. Fashiluu baa dhacaya. Seen uga hortagnaa waayahay. Haddaba warqaddii ay isku ogaayeen Farmaajo isaga markay kulmaan, Faad Yaasiin, shaqada aan ka joojino, waa tuuraynaa, Facebook-gaan dhigaynaa, goobo waan magacaabaynaa si ku meel gaar ah, maalmo kadibna midaanaan ka daba tuuraynaa hawshaada wada ah, si dadka loogu dejiyo. La isku ogaa waxaa lagu daray Faad Yaasiin doorashada faraha kala baxo, waxaa lagu daray Goobe waa inuu baaris ku sameeyaa, garsoorkana la hor istaajiyaa, 3 maalmood xilka waa inuu wareejiyaa Faad Yaasiin. Waxyaabahan aysan isku ogeyn Farmaajo iyo Roble markii meesha lagu qoray ay soo baxeen. Hadda nimankii murugeeyey Macluul Villa Soomaaliya jooga, ninkii u gooyey, dee waa la iska warqabaa ninkii, hadda ma arkaysa dadkaasaa la fadhiya sheeko dheer. Maxay ku soo gabagabowday marka isagana in la karbaasho? Marka warqaddii xalay aad aragteen in laga soo saaro, waxba kama jiraan waayo wuxuu sheegaa inuu dhaho. Horta wardaadka isku dhaca meeshaasuu ka yimaaday, dhiiqayna geliyeen, dhiiqadii la sheegayay geliyeen, mana ka saarayaan, iska jiryaa, mana ka saarayaan, way geliyeen. Macnihii ha u malaynin cilladda meel kale inay ka timaaday, cilladda bartaasay ka imaatay. That point, muxuu qaban karaa Roble marka? Laba wadaa u furan, duwe. Labada wadaa u furan waxaa weeye, haddii uu rabo inuu sii joogo uu shaqeeyo, waxaa u furan inuu yiraahdo madaxweyne, warqaddii aad soo saartay sharciga inaan baalmarsiisanahay waa ku saxan tahay, waan qaatay taliyaha sirdoonka, shaqadiisuu wadanaya, NISA-na shaqo kumelii ma faragashanayo. Ilaa NISA waa hay-ad ka madax bannaan ra-iisul wasaaraha, ma ahan NISA wasiir. Qodobka labaad, shaqadaydii doorashadana, ilaa warqaddii Farmaajo uu soo saaray waxaa ku qoran ra-iisul wasaaruhu shaqadiisii doorashada ha dhammaystiro. Waa inuu dhahaa shaqadaydii doorashadana waan dhammaystiranayaa. Intaas hadduu dhaho wuu badbaadayaa. Haddii laakiin faaq kale uu keeno, hadda iga qor, Xasan Cali Qayre oo 3 sano iyo bar dowladda galaangal lahaa, ka aftaansanaa buliiska ku dhex jiray, waddamo waaweyn la xidhay, xididaystay, ayaa 7 daqiiqo lagu tuuray. Baarlamankuna ilaa iyo baarlaman bedela, Mursala afkiiskaaga sheegay iyo madaxweynaha gara waa lagu weydiiyey weliba. Qodobka 20-aad uu ku joogaa, ilaa iyo madaxweyne kale uu yimaado Farmaajo fadhinaya ayuu yiri. Xasan Sheikh ayaana saxiixay saaxiibkay madaxweynaha, war in baarlamanka sidooday u shaqeynayaan. For that instance, 7 daqiiqo haddii lagu tuuray ninka la yiraahdo Xasan Cali Qayre oo galaangal lahaa, kan waxaa lagu tuurayaa 7 daqiiqo oo sikana dhiman. Labadaa wadda ayaa u furan. Ma hadli karaa? Maya. Ha. Ma hadli karo sideeda ahaanba, sharci kuma hadli karo. Roble dhiiquu ku jiraa, walaalihiisaana geliyey, berina ma yaqaanaan. Sidii Qayre banaankaasi ay uga tageen oo daraad Xasan Sheikh Qayre uu u feeray oo kale, dhiiqaana gelisay uu yiri uu feeray oo kale, banaankaasi ay uga tagayaan. Bikaas danka male kursiga fiiri, duwe labay noqonaya marka.
markuu hadli karo raalli baan noqday hadduu yidhaahdo shaqadaadu wadaa lahaa murugo iyo macluul waxay ka dhigayaan baranki wardaadkan soo galay barankay ka dhigayaan Roble sidii markuu Kenya tagay siday dadka u wareersanaayeen oo yiraaniga madaxweynaha intay isaga hor imaanay the same clip noocaas u sameyn barankii ka dhiga haddii colaadan qabaa uu yiraahdana maba loo daahayaba colaadan qabaa haduu yiraahdana baarlamaanka Khadiija Maxamed Diir iyadoo hor socota shalalalalab hal mar ay isu imaanayaan tiimka murugo iyo macluul wuxuu dadaa waxay dhahayaan sidii Nuur Cabdi uu noqon karaa Nuur Cabdi waagii Cabdullaahi Yuusuf dhuunta uu galay oo kale ha maya haddii guddoomiyaha baarlamaanka iyo baarlamaanka aqlabiyadooda uu haysto Maxamed Xuseen Roble farmaajo Qatar buu gelin karaa iska jir laakiin haddii guddoomiyaha baarlamaanka iyo baarlamaanka majoritygooda uu waayo ay la safeeyeen farmaajo Roble hadduu iswaalwaalo waxa weeye laba daqiiqo wax dhiman baa lagu ridayaa qodobkaas hadda ma sheegin horaan u sheegay heshiisyadii lagu keenay markii la keenay waxaa keenay Faadi Yasiin waxaa keenay Daahir Geelle heshiisyadii laga saxiixayna sidaasay ahaayeen ma ka boodi karo isagaana afkiis ka yiri doorashadan waxaan ahayn aniga musharax ma ahi afkiis ma ka yiri mise kama dhiin marka saa awgeed awooddiis intay la egtahay dad baa awoodaha isku qaldahay Nuur Cabdi aan ka dhammaado Nuur Cabdi markii Cabdullaahi Yuusuf qoorta u galayay waxaa caawinayay guddoomiyaha baarlamaanka iyo baarlaman baa caawinayay Shariif Xasan oo meesha ka baxay Aadan Madooba oo markaasi meesha joogay oo Sheekh Shariif boorso lacaga u furay oo ma arkayse Nuur Cabdi la duubnaa hadda guddoomiyihii dhammaa ee baarlamaanka madaxweynaha isaga ku xiga haddii madaxweynaha u dhintay isaga dalka madaxweyne ka ah guddoomiyihii baarlamaanka iyo ra'iisul wasaarihii baa iskaalmaystay iyo baarlamaankii badankood Cabdullaahi Yuusuf sidii ayaa lagu cadaadiyay uu ku baxay laakiin hadda mursal ma sidaas baa hadda mursal ma Roble la safan yahay mise farmaajo la safan yahay this is the question baarlamaanka Amin Jeesow iyo Khadiija Diiriye iyo tiimkan sareedo iyo bloomikada badan ma Roble la safan yihiin mise farmaajo la safan yihiin markii la ansixinayay yaa shalalalalab yaa mucaaraday tiim murugo iyo macluul oo dhan way u codayeen habeenkii shireen subaxii wax mucaarada ma la guli gacantay taageen berito la diida haddii lana way diidayaan marka horta qodobkaasi inaad meel adag ku qorto awoodihiisi marka powers farmaajo awoodiisi awooda qabiilka xagga dhig qabiil wax la yiraahdo saliid cadde iyo saliid macsaraan ka sheegay maanta inaan kuu sharcamaan haddii qabiil aad u baahatid farmaa Roble caawa haddii xilka laga qaadi maago ninkii bedeli lahaa hadduu farmaajo la qeylaya now hadda aan idinla hadlaayo haddii fiiq uu yiraahdo golaha wasiirada al-cadaala ninka la yiraahdo oo saleebaan ah marka laga yimaado oo wasiir ku xigeenka warfaafinta marka laga yimaado inta kale waa farmaajo waaye haddii uu dhaho dhammaantiin hadda iscasila shalalalab way daadanayaan keligiisaa soo istaagay ani runtaan kuu sheegaya no comment beenbeen macnihi kuuma sheegayo reality nin jeclaysi iyo nin necbaysi aan ahayn powriskan marka isu barbar dhigayna fursaday oo hadda sacad ah ayaa farmaajo la qeylaya diyaar waaye sacad waa lagu bedeli karaa tobanaan sacada ayaa jooga tobanaan habargidir ayaa joogta haddii habargidir ay faaqda badiso nafsadeeda faaqda hadday badiso Cali Maxamed Geediyaa fadhiya iyo Salaad Cali Jeelle oo la taliyo ah abgaala la siinaya kadibna waxay dhahayaan sidii Maxamed Dheere uu yiri habargidir galguduud kaba la'aane aan geeheyna ha iyagoo dhahayaad arkaysa abgaala ra'iisul wasaare laga soo dhiga haddii xataa habargidir faaqdeeda macnihii laga badin waay markaasa waxay u dhamaanayaan fig xarig sidii neef shilis oo kale in la iibsado macnihii takoor ay noqdaan meel walba lagu ugaarsado ani xaqiiqadan kuu sheegaya not kaftan isku soo wada duub meelahaas oo dhan macnihii annagoo nan gaadhin
نسا كوسو نغنايا نسا تاليها نسا غورميلو غيري اول وحال بيجري اغاسيمي ويسكتش العصية لكن دولتي حسن شيخ محمود سنبلول شي هيا تاليها نسا مركاسا لوغو مقعاوي هيا دا نسا تاليها دا مركاسا ليري و تالياش عيدا مدى كميتكا هدنا وي قويستي نسادي تالياشا سيدا مدح وينها ومقعابو او كالي كالي ايا معنيه او اي كميتاي نسا رئيس الوسارها اي نسا تاليها دا واسكمي وحانونا قنينا اوودها مركا تاليها عيدا مدى حوغا تاليها عيدا مدى بوليسكا تاليها عيدا مدى إركا تاليها عيدا مدى لوكتا تاليها عيدا مدى بدا تاليها عيدا مدى أسلوبتا إيا تاليها عيدا مدى نبطسوغيدا مروب لي هوس إمادان حدا أو أطاليا أو غانتا كوهايا مسوحي هوس إمادان فرماجو معني ضدك أودها فرماجو حلو رابلا ساسواي نهاية أيان كو شيغا يا شيغا سو شيغا يا أمر كسية يا حدا غانتا كوهايا ناو awowgay geel u lahan jiray isbaaran digan jiray lama rabo now maanta aan kula hadlayo wasaaradda warfaafinta yaa la wareegay ciidamadii farmaajo si toos ah u soo amray harun wal mataagayeen hadda aan kula hadlayo way problem nafsadiisi yaa amaankooda suga amaankiisa yaa suga waxa amaanka suga faad yasiin amaankiisa suga runta markaa aragtid problem meesha uu marayo dar aqba kasi sahmiya marka nisa way ka weyntahay raisul wasaaraha haqiiqada ina uu noolaatid al raba way talii buliiska talii ciidamada macni talii buliiska general hijar talii asluubta general talii shub talii ciidamada xooga odowa talii ciidamada badda dir general dir talii ciidamada lugta biixi mareexan talii ciidamada cirka انتبا فرماجا اتلياد انتاسو عيدنا قفكا قعانتا كوهايا ميا دالكا اتليا ايا نسا وليب كدر نرعبكا مسوحا اتليا نم اساقل وارديين اي مركا ينبتا تكتو قضب كاسا واد اركتين اوودها هدي اوودها سي فرماجا آنو لهين ورقدي حالي او سوقري مركو معنية اركي ان روبل لغلي مركو اركي ورقدو حالي سوقري ما سوقري كاري لهين وتوقتمي لها ارغو درسن لها وجيغو كغا درباحي nothing you are why معناها كرباش عادي واي فهد ياسين تركيو جوغا مخا لغو يري و هو لا شراي ماركيس مريكانكا سي اي اي دا مريكانكا تركيغا اي قدرو لا شراي رير غلبيدكا و هي سو سيين قلب سوماليا مقدشو غارهان عاصمتها taleefannada lagu dhageysan karo nisa macnay la soo siiyay qalabkaas uu xamar u soo wada hadda ninka qalabkaas soo wato waay shaqada wada u yirinayo waxaanu u joojinayna isku soo wada dul kaftanna waa gelinayna faad yasiinka turkiga ku maqan facebook soomaalida inay dib badan tahay baa waxay dhayn aroos uu galay waxay dhayn faad yasiin taliyi dhamaa ee sirdoonka Soomaaliya wuxuu la moolaysanayaa gabadhii uu dhalay wadaadkii ugu weynaa daaquudka dawladda federaalka Soomaaliyeed Sheikh Bashir Ahmed Salaad gabadhiisu la moolaysanayaa bay dhihin Soomaalidu wax ka dhib badan markay saas dheen Facebook ay soo dhigeen shiiqi oo ordaya daaquudka ugu weynaa ee dawladda federaalka Facebook u yimaaday anigu waxa ku sheegay maxkamadda ugu weyn maanta Soomaali leedahay Facebook waa maxaan saas u dhahay ninkii iyo naagtii caawo gogosh isku soo dagaala isku soo fahmi waayay Facebook bay imaanayaan waagii hore masajid la aadi jiray waagii hore waxa la aadi jiray culimada waagii hore waxa la aadi jiray khiyaar abti adeer waati heesta laga qaaday abti lagu dhaqaaqiyo adeer lagu dhaqaaqiyo adaankaas sugaaya ubaxay naftaydaay orodkana ma daayo oonka ma dhamaado heestaas yahay hadda marka fiiriya wariye hadhihin nin guri laga xoogay hadhihin naag macnaheedu ninkeedu fahmi weeyday
oo macni si wardaada xalay ula seexday hadhihin oo macni bargo ah oo macni afarta taawul iyo hambareega go'an hadda ma fahmaysaa macni nin isaguna islaantiisu ay soo xadaaxad ay ku riday hadhihin kulli facebook ay soo dhigayaan wadaadadiyaaba taagan be sheekh bashiir axmed salaad markii la yidhi macni wadaadkii dhammaa ee daaquudka dowladda federaalka ayaa gabadhiisii faad yaasiin ay wada moolaysanayaan turki marka ladhahay soomaalidu wax ka dhib badan wax ka dhib badan caku war facebook isu soo taagay war waa been gabadhaydii faad yaasiin lama moolaysanay taa waa kaftan macnihi waana wax dhacay hadda been kama sheegaayo sheekha ma yimaada facebook mise ma imaanin war gabadha ma dhahay mise ma dhihin xaqiiqo waay marka isku soo wada duub faad yaasiinkaasi macnihi shaqadiisa wada la yidhi waa ninka macnihi qalabka xamar usoo wataba oo rooble nafsadiisi meeshuu maraayo uu rabo inuu ku ogaado uu ku waardiyeeyo amnigiisi ninka la rabo in xilka laga qaado ama lagu dayaay horta waa kaas anigu waan kuu sheegay waa mulkiilaha dowladdan ku dhacay haa cabdow xisaab qalad marka cabdiraxmaan cabdishakuur iyo maxay ku sameeyeen rooble isagoo toosan brosiskii dejinta uu wado hal maray qadka ka saareen diverty ku sameeyeen intay ku ooyeen tolbeelaay wejiga ilaahay iyo wejiga jannaanka aan ku dhaarannay annagaa ku difaacayna jannaankana mar horuu dhintay aakhiruu jiraa almost more over 10 years 10 sano ka badan general caydiid maanta hadduu yimaado jannaanka iyagaa xataa kurka ka gooyay suuq bocle haddii maanta uu yimaado caydiid raxweyn oo xamar daba jeciyo ku wadata dir oo macnihii beekeamyo ku wadata daarood oo macnihii mareexaankii 1991 la saaray oo madaxweyne ka ah oo nisa iyo magacaabaya isaaq oo macnihii hubaysan jereer weyne oo ma arkaysa wasiir ku-xigeenka gaashaan dhigga ah qoryihii turkiga wata reer xamar oo dhahaya 40 xabadood baan shaki u riday caydiid hadduu tribuunka soo istaaga meesha uu ka khudbadayn jiray oo dhinacaan fiiriyo dhinacaan fiiriyo wuxuu dhihi lahaa habar gidiray kulligiin masaajidka gala sidii markii arareeda baydhabo ay idin soo baabi'isay oo kale masaajidada tabliiq aad u noqoteen idinkoo lug go-an ila balaaye ama ila laatay ama lug laatay war ordaha masaajidada galuu dhihi lahaa ani saasaan ku dhahay marka waxay ku dhaheen wejiga ilaahay wejiga jannaankaan ku dhaaran annagaa ku difaacayna luuqyadii xtaleex iyo bartaasaan macnii meeshana waxaa jooga amison amisonta waxay si toosa uga amar qaadataa oo la hoos geeyey taliyaha guud ee ciidamada soomaaliya farmaajo taliyaha ciidamada xoogga amarka hadda haddii la yidhi roobla ord soo qabo wuu soo qabanaa odowaa sow nin hawiyaa maaha buliiska la mid taliya shub haddii loo diro rooble musqusha ka soo saar haddii la dhaho wuxuu leeyahay amarka madaxweynaha waa u dhimanaynaa wuu dhaqaaqaya marka waxa xaqiiqada meesha taalla waa ma marka waxay ku dhaheen sheeka sheekaba sheeka lagu keenaa 1990-meeyadii 1991-dii markay la isdagaalay hawiya iyo daarood macnihii qadka cagaaran gaalkacayo waxaa degan dhinacna way kala goosteen baf degmadaasi qaybna waxaa degan daarood waqooyiga qaybna waxaa degan dir iyo hawiya ayaa degan haddana raxaweynta way kusoo badatay labada dhinacba raxaweyn iyadu meel walba waa garsoore waa markaatiga nool isku soo wada duub waxaa la yidhi marka qad cagaaran baa yaalay sida xamar 4 biloodkii oo kale aan laisu gudbi jirin marka masaajid ku yaalla waqooyiga goor makhrib koonfurta goor makhriba oo habar gidir nin imaam habar gidir uu imaam ka yahay ayaa nin daarood ah oo isaguna imaam ah wuxuu usoo gudbay baa la yidhi qaybta waqooyi ee koonfureed marka masaajidkii uu kusoo biiray salaadii baa la joogaa hadda sida diinta islaamka ay sheegayso culimmada aan ka baranay waxa weeye salaad haddii la joogo la taagan yahay imaamka uu maqnaado haddee qofkii markaasi taagan oo bixin karaa tujinaya salaada waa sidaas nebiga oo maqan baaba qofka la tujiyay calayhi salaam marka isku soo wada duub imaamkan haddee waqooyigaa lagu yaqaanay masaajidkanuu taagan yahay imaamkii habar gidir ee masaajidkan tujin jiray uu soo daahay waxaa la yidhi marka hala waa la aadaamay adiga naga bixiyaa la yidhi imaamow naga saar salaada kii daarood masaajidka wuu buuxaa ma ogtahay makhrib waay makhribkana waxaa weeye faatixada koraa loo akhriyaa iyo aayaadka
raaca labada hore ragcadood sida caadada ah. Marka faatixadu uu akhriyay wuxuu yidhi waladdaalli. Marka salaadii oo markaasi la galay buu imaamkii yimaaday habar gidir, wuxuu arkay imaam daarood oo masaajidkiisi ka tujinaya. Markaasaa intuu soo cararay, isa soo muqiiqay, safka hore soo galay, waladdaalli, markuu yidhi aamiin baa la sugayay, aamiinka intaan la dhihin buu soo jeestay imaamkii habar gidir. Wuxuu yidhi ilma adeerayaalow, qoodhiini iyo xeradiini aamiinta un iga daysta. Macnihii ninkan daarood aamiin ha u dhihina idinku. Macnihii hiilo waxaad iga dhigtaan, macnihii daarood aamiin ha u dhihin. Marka fura dhumaayo sanqadhiisi lama maqlo. Rooble marka furiyay ka dhuminaayeen, waxay dheheen rooblow, ninkan farmaajaha salaada macnihii tujinaya ina adeero maanta aamiinta ka dayso uu ku casuumay. Faad yaasiin uu taageerayaa guddigii ceebaa soo socota, aamiinta uu nooga dayso, hiila nooga dhig intaas. Marka sidii ay ku sameeyeen xalay, isagana wuxuu yidhi aamiinta maan ka daystaa, intaas maa hiilo idiin noqotaa. Okay, okay, cirka oon daruur wadan miyay biyo ka daataan, dhulka oon ku dayin roob miyuu doog ka baxayaa, ruuxaan dooq jacayl qabin miyuu hees ku daaha, danse miyuu ka leeyahay, dhambaal la isu soo diray, adaa dilay, war anagu waxaanba kaga faa'iidaysanayaa doorashadii la ii qabsan lahaa, xilkayga aan ku weynayay kantaraadaydii baan waxaan dhahayaa ma arkayse macnihii ninkaasaa ihaysta, sidoo kalena awalna waan isaynay oo nin aan casilay buu isla markii jago u dhiibay. Marka saa awgeed marmar siyaama ka dhiganaya. Fiiri ikraanaa laga hadlayay, xataa warqadda waxaa lagu soo daray ma arkayse doorashada faraha kala baxo, maskaxdiisa ma ahayn Roble. Intaasna macnihi wuxuu ku dadaalayay, ay kula dadaalayeen pointiga koowaad, marka ugu horeysa in doorashadan ay baajiyaan goday gelinayaan, ma aragta doorashada ayaa wakiil ka ah Roble, hadduu gudan waayo maxaa ku dhacaya ganaax way. Doorashadan in looga adkaanayo ogiin war horta macnihi inay iyagu saan macnihi inay iska dabuuray geliyaan fawdo iyo inay ku dhameeyaan, se isagu ma oga magacay ka dilayaan, maxaa yeelay Roble nabadoon sawirkaas ayaa u socday oo loo dhisay nabadoonka Soomaaliya ayaa beryahan magacaasaba loo sameynayay. Magacaasi wuxuu ahaa ninkii xamar dejiyey mucaaradkii muxaafidka bahasha xasiliyey dejiye ayuu macnihi magacaasuu qaadanayay oda Soomaaliyeed, magaciina way ka dilayaan, aamiinta nooga reebay uga dilayaan, nisana way u socdaan oo inay gudaha u galaan si ay u burburiyaanna way rabaan, isagay u maraayaan. Laakiin isagiina maxay ku taliyeen, wax ma kuu sheegnaahaa, isaga Faad Yaasiin baa hadda ka hor isqabateene ka aarsa intuu isleeyahay doorashadan macnihi eedeeda iska wareeji daaday, iyagana toodiyay wataan, waxay dhaheen goobe ayaa baarayno, goobe iyo dad uu wato abaaris ku sameynaya maxkamada lasoo taagadhe Farxaan Qaroole, wiilka macnihi Faarax Roble u dhashay ee Saleebaanka ah ee ma arkayse oo taliyaha qaybta gobolka Banaadir laga dhigay buliiska ee fasaad daqjoon bedelay, macnihi kulli waa macnihi kuwan dambiilayaashiina soo weeraray, macnihi kuwa takaatada macnihi adiga beri kasaa dam kugu qaban doona, waxaasay ugu sheekeeyeen. Nimankan marka murugay macluul way caqli badayeen, ballantii uu imaan waaye miya ahaa kowda habeennimo, haddana warqadii muu soo saaray ahaa awal wariyaal uu yeeray inuu hadluu rabay, hadalay dheheen mikrofon inay ka dhigaanay rabeen, markaati ma ka tihin in wariyaal waa loo yeeray xafiiska ra-iisul wasaaraha looga yeeray xalay lahaa saq dhexe, haddana wariyaashii iska baaqdaa la lahay, hadalkii waa laga baaqsaday, ma aragtaa waa la talamay. Haddana markii dambe warqadan oo awalba farmaajo isku ogaayeen Faad Yaasiin shaqada in laga joojiyo, goobe si ku meel gaar loo magacaabo, haddana midaan kale lasoo dabadhigo oo ah taliyaha nabad sugidda hawshiisa ha wato maadaama argagixisada khibrad u leeyahay sida loola dagaalamo, waxaasi macnihii ay dhiseen, waxay arkeen marka wax kaleoo lagu soo dardaray meesha oo ballantii aan ku jirin, ballantii loo ballamayna ma uusan hay ma waa la galay waa ilaan jaajuusa meel walba jooga.
farmaajoha war ninkii dadkaana la fadhiya cabdiraxmaan cabdishakuur marka xalay wuxuu yidhi roblow allaha lama yahay dhammaanteen waa ceebaysannahay anigayga codkaygaa ku jira haddii guddigaasi warbixintaasi lasoo bandhigo siyaasi hawiye oo noolaanaya male oo maanta dowladdan bannaanka jooga ma noo hiilinaysaa sidaasuu yidhi cabdiraxmaan cabdishakuur suu ugu dhaaninaya haddana macnihii sharciyuu tusay anaaba cambridge ka soo baxay sharciga sidaa maahan awoodda adaa haysta macnihi ninkaa waqtigiisa u dhammaaday adigaab laguu dhiibay be ha markii loo dhiibayeyna roble doorashada keliya loo dhiibay markii doorashada iyo amniga doorashada keliya loo dhiibayeyna cabdiraxmaan cabdishakuur ay kanta breth u lahaa oo macnihii wuxuu ku go-doonsanaa gurigiisii taleex ku yaalla oo subaxiina haramacad ay geli doonto life aan idinka tusayno wiilashii raxweyne iyagoo ka dhexadlaay marka uu cabaadaayo cabdiqaybdi taleefonka u dirsanayo wax walba waan ogolahay heshiiska habeennimo intuu galay haddana subaxii uuga baxay hubka iyo inuu wareejiye ahay uu cararay godka galay ama jasiiro galay maba jooginba xataa marka awoodda lagu wareejinayay ninka la yidhahdo roble xafladii keliya la yidhi kasoo qayb gala mana hadlaysaan mushaahidiinul kiraam macnihii dhegaystayaal sharaf leh ahaada wax dhegaysta bes maymaygu wuxuu dhahaa wa noolan dardareeran macnihi wax nool nool oo iska socsocda meeshaan ka ahaada marka tabar badan iyagu ma hayaan dullaaliin waaye roble marka dhiiqada sidaasaa loo geliyey soomaaliya war badan inaan ku siiyo ma rabo sirdoonka soomaaliya ma lala dagaashaya haa kenya imaaraadka iyo waddamo fara badan sidoo kale midna iga qor doorashada ma dhacaysaa xilligii loogu talagalay may adaaba arkayba jadwalka dib u dhacay hadday wax bilowdaan lacala hadday wax bilowdaan noofembar ka hor waxba bilaaban maayaan warkaan isagaa aada meel ugu qor insha allah ka hor wax bilaaban maaya noofembar ka hor way doorasho noofembar ma dhacaysaa lama huba iyadana doorashada soomaaliya goormay dhacaysaa u badi boqolkiiba sagaashan iyo sagaal qeybka allaa og maalinta maxkamadda heyg badda soomaaliya kenya iyo soomaaliya loo soo kala xugmiyo ayay dhacaysaa doorashada soomaaliya sabab sababtana waa kuu sheegaa hadda la joogo waddamo macnihi aadan aynan u jeedin oo daha gadaashiisi taagan oo waxaa jira lacaga ku harqinaya soomaaliya in ay maarkayse dhibaato ku jirto la isdilo la isqalo la isqarxiyo macnihii doorasho aanay qabsamin ilan doorashadan hadday qabsanto tiimkaanaa soo baxaya way u jeedaan laakiin haddii badda go-aankeedii la gaaro dadka ku taamaya maxay dhaqaalaha ugu bixinayaan soomaaliya waxay dhaqaalaha ugu bixinayaan hadda sidaan hadday u burbursan tahay shidaalkaas baa wax ka helaysaan beenbeen qof walba macnihii shirkadaha waddamo badanaa lacag ku bixinaya burburin qalalaaso dhaqaale xooglaa ku socda laakiin adi ma arkaysid soomaaliya arkay bes lasoo shaqaalaysiiyey laakiin haddii badda soomaaliya loo soo xugmiyo oo ay dhammaato kiiskeeda waddamadaasi lacagta ku bixinaya hadda macnihii qalalaasaha oo ay ula jeedaan in khayraadkaasi ay helaan qalalaasahaasi ay ku helaan lacagtooda way joojinayaan because adduunku waa interest maxay u joojinayaan waxay u joojinayaan haddeed dowladda soomaaliya ayaa baddii legacy u heshay internationally hadhowday ciidamay diri karaan waxay u diri karaan doomo ilaa iyo meesha hadda kenyatiga baddeena ay ka kalluumaystaan mana la taaban karo haddii la taabto maarka internationally xadgudub waaye laakiin hadda waa disputed meel lagu muransan yahay waay ciidan uma diri kartid xataa haddaad awood leedahay waa in la geeyaa ciidamo haddaad isku qabsataan nabad ilaalin ah oo dhexdhexaada labada meel laysku haysto dhex fariisanaya sida lubnaan lagu sameeyey oo kale sida annaga hadda markaysa amisom ay noo joogto oo kale marka hadhowdii marka dadka qalalaasaha ku bixinaya labay noqoneen qaar lacagtooda way la noqonayaan waddamadaasi qaarna shidaalkan haddaysan ka maarmin dowladdii soomaaliya dowladda soomaaliya haddii lagu dhaho waxaa kuu sawir maaya roble iyo farmaajo iyo faadyasiin
ما هن معني دولد نمدى قفكي مركز الجوجة دولد الصومالية أيه أصوات دب فريسنا يعني مرك قدراسي لجلايان هذي وحقو ذايان مرك وحمة بربرينا يعني تقالوا ده بربرينكم ما بحنا يعني مركز إلا وحي ويك على عضات مرك تانا إنا أوجاتان مهم بيلا ذاي إنا سيدا أوسي ديرادانا مربين هذا شق كي ما ضي لكن وحن دوني إنا كوشاو روبل لبا أفران بهاش ماشة أي ككل دنتينا ساعدي جدا بحالي وكوشة ورقدة فرماج وصو سارينا ويديار سنين لكن قيبت عنانتا رئيس الوسارها وحو بالمري شرعي معنيه قضى بضاسي عنانتا أو كرباشكا كمجرين وحالو صو دري مركي روبل لوغ للاقلي ورقد دي اللي اسكو اوغا وحكو صو دردري وليبا ورقد سيداد اركتين روبل معني صو ساري قلم باكو قرنا ميلا كميدا قلم بيري هذا تقانان ايا معني ميلا هكار كو قرنا هدي بين اي تاين فيسبوك كفيرية ورقد معني مركا وحلقة بدبدلي وحنا لغو دري اي اي اهيد اني من كان مرقئي معلولنا مركا اوغو رئيس اسي فيسبوك اي صو سارين اول لكن وحا او قرنا farmaajo iyo roble waxa u qornaa taliyaha nisa si ku meel gaara ayaan shaqada uga joojinay way isla ogaayeen bashir goobe si ku meel gaara ayaan xilka ugu magacaawnay way isla ogaayeen haddana waxay isla ogaayeen warqada farmaajo uu soo saaray qaybteed hore oo ah anaanta marka laga yimaado taliyaha nisa lagama maarmo maadaama macnaheedu argixisa iyo mowjado ay furayeen shaqadiisi hawato way diyaar sanayeen waxaan maba kala dhamaanba mid kale kiiskan roble kuma jirin ikraan yaa u dhiibay farmaajo u dhiibay seen loogu dhiibay farmaajo iyo faad yasiin ba kulbay farmaajo telefoon ku dhuftay faad yasiin ii imow buu yiri wuxuu ku yiri niyow arinta gabadhaan waa lagu ceebaysan rabaa mucaaradki si qaldan bay u adeegsan rabaan seen yeelna adigana inaan nadiif ahaatid anigana nadiif aan ahaadaan raba sidaas miya waxay go'aan ku gaareen in roble ay u dhiibaan oo dhahan adiga hawiye ah kiiskan adiga gal sida aad macnaheedu u wadidna waa kugu caawineyna saddex isbuuc markii loo dhiibay roble uu san gelin kadib ayaa telefoon loo soo diray farmaajo u soo diray wuxuu ku yiri warbahasha baraha bulshadii way sii qabsatay roblow shaqadii aan kuu diray ma ka seexatay markaasuu karaar qaatay marka uu afkiis ka leeyahay annagana intuusan afkiis ka dhihin aan sii sheegayno guddiyuu dhisay roble guddi 42 nise ka kooban ayuu dhisay hadalkii labaad ee farmaajo la soo hadlay sidoo kale faad yasiin ayuu kula kulmay eraboorka aadan cadde markii roble uu aadayay dalka masar wuxuu ku yiri marka aan soo noqdo macluumaad dhameystiran gabadhaasi meeshay martay baan idinka rabaa shaqay galeen wixii oo dhan way keeneen roble markuu yimaaday farta laga saaray cadeymihii iyo codadkii oo dhan markuu dhagaystay codadkii ugu horreeyay ee soo booday dad waaweyn baan noqday oo uusan filanaynin oo hawiye ah anigu warka qarin maayo wuxuu damcay in uu macnihii telefishan ka dhigo macnihii dowladdeenna in la xagxagto haddana kuwan ay yihiin kuwa macnihii dhibka ka dambeeyey kadib wuxuu la tashaday qoorqoor lafta gareen iyo guudlaawe tiimka murugo iyo macluul maamul goboleedyada ay dhisteen wuxuu ku yiri waxaan rabaa waxaan inaan sii daayo xoogaa waxaad moodaa roble inuu suufi yahay mararka qaar uu fudud yahay waxaan sii daayo annaga ina ceebaysanayna joogaa la yidhi marka lafta gareen iyo qoorqoor iyo guudlaa waa gacanta qabtay siiba qoorqoor wuxuu ku yiri haddii lasoo bandhigaayana dib ha laga dhigo laakiin hadda qoraal ha laga dhigo qoraal ahaan in macluumaadkii lahaayo lasoo bandhigi doono dabagal lagu hayo waxaas la dhaho intii yaa la sameeyey marka intii marka la dhigay dadkii oo dhan way aamuseen shacab keliya dhahayo nin walba roblu telefoon ku dhuftay allaha alla ma yahay kiiskan
ceebay tacaal, ceebay tacaal, waa ku baryaynaa groblow. Tan dhacday farmaajo ayuu u tegey. Aniga baasha waa xallin la ahaysan yeelaa, saas mi ahaa. Waxaa dhahdaa 48 saacadood jawaab isoo sii dheh, taliyaha nisa, dadkana deji, dadkan la afduubanaa, saasaa la yidhi. Kadibna maxaan sameeyaa? Tallaabadeen qaadaa, annagaa wadda kuu furayna. Tiyuu ku dhaqaaqay 2 daqiiqo isagoo jaraynaya masoo duubay mise masoo duubin, wax kale muu ku daray. Ilaan hadduu nin go'aankiisa ku socda uu yahay telefishanku tegi lahaa, wariyaal baa waraysan lahaa, wuu iskeeni lahaa, idaacadduu tegi lahaa. Laakiin 2 daqiiqo kaliib lasoo duubay ahaa. Laakiin shaxdii la dejiyey haddana maxay ahayd? Si ku meel gaara, ilaan meesha loo socdaa loo jeedaa nisa in la burburiyaa la rabaa soomanaa, si ku meel gaaraan macnii faadiyaasiin aan xilka uga macnii shaqada uga joojinay, warqaddan aan soo saarayna, goob baan si ku meel gaara ugu dhibayna. Okay, ma xuma, 4 saac ay soo falanqeeyeen, habeenkay ballameen xalayay. Marka intaysan ballamin markuu hadlay, maalintii galabtii, maalintii dambe qoyskiiyaal macnii uu casuumay Roble, jaar dejin bay ahayd, dadkii oo dhan way degeen, qoyskii waa lala kulmay, ugaaskii waa lala kulmay, shaqada way bilaabataba, dejinta inta looga dan lahaa. Ay ikraan inay ka weyn tahay qolyaha mucaaradka, macnihii waa la og yahay, because qolyaha mucaaradka ikraan hadday u damqanayaan, ikraan nisay ka mid ahayd, nisana waa midda baabi'isay Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame ciidamadiisa iyo isaga dhaawacday, markayse macnihii hoteelada inay ku shiraan u diiday. Marka nisa abaal uma hayaan, qof ka tirsan oo nisan macnihii caawinayna waa bentud, laakiin kaarka la marsiisanayo ayay u jeedeen. Marka warqadii marka hadday staa koladana timaaday, shalay ku noqo saacadda fiiri, kowda habeennimo waxaan ku qoray Villa Soomaaliya, kowda habeennimo ayay ballansan yihiin farmaajihii Roble. Saasaan idiin soo gudbinay live sida ah. Farmaajana wuxuu hadda diyaarinayaa warqad uu ku eydayo go'aankii, warqaddii ka soo baxday taliyaha Nisa Faadi Yasiin. Saas ma idin dhahay mise idin ma dhihin? Waaya, warqadda lagu eydayo farmaajo taliyaha Nisa oo maalmo kadib uu rabay inuu soo saaro waa midda xalay uu soo saaray goor dambe markii Roble luuq lala galay. Warqad uu soo saaray ma yiri, ma ku bilaabay macnihii, ma looga maarmo shaqada taliyaha, shaqadiisu wadanaya Nisa Faadi Yasiin. Farmaajo warqadiisa ma ku soo qoray saas mise kuma soo qorin? Warqaddaasi waxay ahayd maalmo kadib sida shaxdooda ay dhigeen inay soo daayaan, oo Faadi Yasiin shaqadiisa uu wato marka wax la kala dejiyo. Laakiin ha luuqaana lagu qabsaday hee, iyagana way bada, isagana marka tan ma la soo dhiga, isagana wuu soo dhigay. Marka dhiiqo, dhiiq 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 dhiiq, dhiiqadii rasmiga ahayd. Ma hadli karaa Roble? Maya, ma hadli karo. Awood muu leeyahay? Nothing, waxba male, nothing. Haddaan ku sheega aniga, ma ahan nacayb, ma ahan Roble, ma necbi Roble, waa seedigeen. Farmaajo isagaa nooga dhow, caruurtiisa abtiyaalaan unahay, weligiisana gobolladeenu ka shaqayn jiray, nacayb uma qabo. Weligay Roble ma cayan aniga, because qaladba maba ku arkinba. Ninkaana waa daacad, haddaan kuu sheegaa Roble. Laakiin cadaadiskaa laga badiyey, dhiiqay lugaa u geliyeen. Adiga marka wax meelan kaa tusaa, haddii tuug la wada aad aragto, askar baa waxay soo qabatay tuug, ama nin bay soo qabatay oo dembiile ah, waxay u wadaa xabsiga magaalada la marsiinaa. Waay, adigii nadiifaa tahay, dembi ma lihid. Ninkaasi xabsiga loo wado oo askarta ay la socoto, haddaad u dhowaatid, ha u dhowaan, wuu ku cayn karaa, wuu ku candhuufi karaa. Haddii uu ku caayo, adna waa caaye fiiri. Haddii uu kugu candhuufo, adna waa candhuufe, adna xabsigaa la gelay. Marka because isaga xabsi u socday awalba, isagu xabsi u socday Soomaan. Wuxuu macnihii kii yiri oo kale, nin reer waqooyiba hadda kor qaad iibinayaalay, qaadka de kabaru qaad ku iibiyaa, roobaa yimaaday. Ma raba erayadaas inaan sheego, ma fiicna, waa shirki. Marka roobaa yimaaday,
qaadkii wax soo doontuu waayo. Hadda ma fahmaysaa macnihii? Baarixuu noqday, wuxuu yidhi intuu kor fiirshay, subxaana allah subxaana allah, wax la dhihi kara maan, ina ilaahay waa ka nasaan tahay. De ilaahay uu iska seexdo malaa'igtiina qasabadaha biyay isaga ciyaaraysaa buu yidhi. Ilaahay ma seexdo, subxaana allah. Marka isagii waxaan ula jeedaa dee waxba dhowran mayne, dhagaxaanta soo daaday buu yidhi, marka qaadkiina laga iibsa waa wax noo socda male. Marka qof isaga xabsiga u socda, qof isaga xabsiga u socda oo booliis wada, haddii candhuuf uu kugu tufo aad u dhowaatid, isagana candhuuf uu kugu tu aadna candhuuf aad ku tuftid, jaa adigana dembiilaa tahay. Kan ku qabanayana askariga wado waay, ma aha askari kale ma lagu dalbaayo, because askariyaal hadda wuxuu u wadaa xabsiga Soomaal, adna waa lagugu daraaya. Nin marka dembi leh, marka roob leh, dad dhiiqa ku jira, dhiiqaday geliyeen, ma ka soo saarayaan dhiiqada? Maya, ay dhala waayay leeyihiin markii godadka aan qodanay ninkii naga qaaday waay. Banaan cidlay kaga tagayaan. Xasan Cali Kayrabo waa ku afeeray. Marka waxaa ku saaray Goobe, marka Bashiir Goobe, waxaan ku sheegay Rooble iyo Farmaajo inay ogaayeen in maarkaysa macnihii jagadan loo dhiibo si ku meel gaara inta dejinta ay socoto. Bashiir Goobe xalay waxaa la yidhi waa lagu magacaabay. Isaga magacaabid wuu sugayay Goobe, laakiin magacaabid wuxuu sugayay Rooble iyo Farmaajo oo wada jira tii kaartada laysku ogaa dejinta ah ayuu sugayay Bashiir Goobe oo Khadiije Maxamed diiriye. Aan rajaynaa inuu ku beel yahay waay, waa la magacaabay meesha in maarkaysa dhiiqo ay jirto. Markuu arkay maantay uu hadlay idaacadda kama hadlin, laakiin annaga waa ogna uu hadlay. Wuxuu yidhi anigu korneylan ahaa, arbitran ahaa, maantana darajada Soomaaliya ninka ugu sarreeyaan ahay Cali Samatar oo aakhira ku maqan marka laga yimaado, ninka ugu sarreeya sarkaal Soomaaliyeed baan ahay, darajo hadday macno leedahay. Marka sidaasi daraaddeed kuma jiro magacaabistan ma ogolaan. Laakiin haddii ma dhihin xalay, fiiri markii xalay labada habeennimo Rooble uu magacaabay Goobe, Goobe ma dhihin waan ogolaaday ama waan diiday ma dhihin. Waxbuu hubsanaya ma tii mise wax kalea jira. Xaqiiqda markay soo baxday tii laysku ogaa inaysan ahayn oo macnihii wax kale ay jiraan ilaan Goobe waa murugay iyo macluum. No, ilaan sirdoonkan hore usoo maray. No, aniga bas waayo yiri, aniga bas waaye, aniga maya diyaar u maayo inaan qabto sirdoonka Soomaaliya. Waaye laakiin aniga midaan la yaabay rorti, haddaa idiin sheega xalay ma seexan aniga. Hurdo waxay ugu dambaysay habeen hore, xalay oo dhan shaqaan hayay, mar life aan ku jiro iyo mar aan shaqo hayay kombyuutarka iyo warar aan raadinayay. Shantii subaxnimo oo toban dhiman ayaan suuliga galay, salaadda macnihii fajirkan tukaday, kadibna shaqadan aaday, hadda waa ku soo galay, haddana life aan soo galay, because inaan seexdaan rabay wararkiiyaa taagan haye, macnihii dadkii xaqiiqada in loo sheego waay. Marka waxaan la yaabay codad la ii soo diray, codad iyo muuqaalo la ii soo diray, dad baa wax ii soo diraya maogta anigana, macalina kan ka waran alaydhaha, aniga macalina ma gaarinay, jaahil baan ahay, kan ka waran aadano, kan ka waran warkaan saxmiya, warkaan saxmiya. Waafiis marka kuwa waxaan arkay dhahaya laifi ka hadlaya Rooble libaax buu noqday. Horta Soomaalida laandheeraynta aaday u jeceshaya, laandheeraynta aaday u jeceshaya. Musqulaana way xaaqaan Yurub iyo Amerika markay yimaadaan Soomaaliya, markay joogaan musqul iskaba dhaafe, baakada sigaarka jidka taal, dalkaa ka qaad, ma lagu karo. That's a problem. Ani Soomaaliya haddaan tago, dhulku waa xaaqa, musqusha waan qodaa, dalkaygii waa dal dadowba waxa weeye, ma arkaysa musqusha ku qodaysaay ya. Marka laandheeraynta aaday u jecelyihiin. Rooble libaax ma ahan, Fadi Yaasiin buu xilka ka qaaday, talyaha Nisa ayuu casilay,
ba. Ani waan yaabay. War dadkan sharci ma yaqaanaan miya? Kaaga sii daran qaarkood Yurub ay joogaan. Marka annagu maxay Soomaalideenna ma daaraha? Daarahan waa seexanaa qolka, waa ka soo baxnaa, waxbaan ku karsanaa waa cunnaa. Laakiin sistamka loogu nool yahay maba naqaana miya? Maba ogin ba, fiiri. Dalka adduunka oo dhan, dalka haddii nuclear uu leeyahay, madaxweyne hadduu waqtigiisi dhammaado, isagaa joogaya inta madaxweyne kale la magacaabayo. Madaxweynaha kale marka la soo doorto, dhaarinta marka la dhaarinayo, furaha nuclearka lagu wareejinaa marka hore. Xarunta nuclearka furaheeda, meesha badhanka laga taabanayo, ilaa sirtii dalka ugu weynada ayaa loo dhiibaa, markaasaa la dhaarinaa. Soomaaliyana sistamkeeda waa jawaariya kuu sharaxay, firaaq dastuuriya ma dhici karo. Waa in baarlamaanka baarlamaan bedelaa la helaa. Waa markaa kadib uu kan dhammaanaya, marka ka kala la dhaariyo, booskiis kan bedelaya. Madaxweynaha sidoo kale, markuu madaxweynaha kale la soo dhaariyo, uu kana baxaa. Oo Xasan Sheikh Maxamuud, meyd maxaa u dambeeyay kii hadda la siday? Ma wuxuu baxay markuu waqtigiisa uu dhammaaday, muu iska baxay? Mise marka doorasho ay dhacday oo madaxweyne la soo doortay, madaxweyne ayuu ku wareejiyay xilka taagnida iyo dhaarta. Xagoo macnaha siyaaliyaalo, marka waan yaabay aniga. War fiiri, Roble haddii xil uu magacaabi karo uu qaadi karo, waxay ahaan lahayd habeenkii deni xataa gaalo la kaashaday Muqdisho isagoo jooga iyo Axmed Madoobe ay 7 qodob ay qorteen, ay ku dhaheen 7 qodob waa inuu noo fuliyaa farmaajo. Maxaa ka mid ahaa? 1. Waa in uu dhigaa taliyaha ciidamada guud ee federaalka Soomaaliya. Qodobada 7 ay ahaayeen. Waxa ugu dambeeyay waa inuu doorashada wareejiyaa, maadaama isagu murashax uu yahay. Macnihii qofka murashaxa doorashada ma maarayn karo, waana run. Qodobkaasaa suuragal noqday. Dagaalkii I can't breathe, Cabdiraxmaan Cabdishakuur farmaajo isagoo taagan, wallaahi gorgor uu kici waa dagaalama hagubata dayrto markaan xamar. Lafta gareen oo curadka gareenada ah ayaa gacanta ku dhigay. Qoorqoor xataa macnihii uu ku dhiiran waayey. Waxaa la yiraahdaa wuu xanaaqsan yahay, keligii taliya farmaajo yaan u dirna. Guudlaaba ma hadal badna. Qoorqoor markaysa wuxuu yiri, qoorqoor xariif waay. Lafta gareen wuxuu yiri, maanta aday ku gol joogtaa. Sheikh Shariif oo Imaaraadka jira double agent yaa u kala dab qaadayay, kuwa jasiira iyo kuwa ku go'doonsan iyo macnihii farmaajo tiimkan. Ninka xiriiriyaha ahaa lafta gareen u ahaa, marna wuxuu wacayay Sheikh Shariif, marna farmaajo. Dagaalka hala baajiya lafta gareen baa yiri, joog madaxweynow, gacantaan ku haysanaa, stop, baashaan waa xalinaynaa. Habeenkaasaa laga dhameeyey qolyahan mucaaradka by telephone iyo markaysa farmaajo in uu soo wareejiyo keliya doorashada oo loo dhiibo ra-iisul wasaaraha iyo amniga doorashada, ma ahan amniga dalka. Haddii amniga dalka loo dhiibi lahaa, waa taliyaha ciidamada farmaaj Roblan noqon lahaa, farmaajana boorsadii soo qaadan lahaa. Hal warqad ma saxiixeen, heshiis ma la geli karo iyo waa la geli karaa iyo waxba ma saxiixeenba, because waaba laga qaaday bee, not president, madaxweyne maaha. Taliye ciidan hadduu dhigo madaxweyne maaha, waa macneeda. Waana taasi Sheikh Shariif Sheikh Axmed kala dabqaadidaasi habeennimadaasi xabadda ay socotay. Markii horey uu kasoo degay uu yiri dagaal looma baahna, shir jaraa'id uu qabtay 4 daqiiqo. Double agent waa ha. Macnihii eedduu ka fogaanaya intuu isku xirxiray, eedana uu ka fogaaday, dad kaloo dusha u saaray, haddana nabadha la qaato. Because hal mara argixiso lagu shaabaday, mar kale inuu lagu shaabaday ma rabo. Isagu mustaqbal uu rabaa, inuu noolaado uu rabaa, Uganda jaamacad ka galay, inuu wareegu rabaa, ha Ingiriis uu bartay. Wuxuu yiraahdaa stop uu dhahaa Shariif, stop ayaa loo bixiyay, stop, stop, red line, qadka cagaaran, stop fuma, wallahi markuu dhahay. Markaasna waxaa god ka geliyay Xasan Sheikh, wuuna ka arsaday. Ha Xasan Sheikh wuu soo dhigay, fuma wallahi wuuna ku qosday. Hadda ma fahmaysaa? Marka meeshaan goda la isgelinaya. Maanta hadda haddii hawiya tusaale ahaan siyaasiyiintooda la yiraahdo madaxweyne bedela keligii taliya farmaajo keena haddii la dhaho qolkaasi gala, ilaahay waxaan baryayaa in bastooladaha iyo midyada laga ilaaliyo. Wax hal nool maba ka soo baxayaba, way islaynayaan.
ma idinkoo ma arkaysa reer isdhaba ah miyaa madaxweyne inoo noqonaya, ma idinkoo ma arkaysa macnihii daarood asalkiin ka soo jeedo oo ma arkaysa macnihii wacaysla ah ayaa madaxweyne inoo noqonaya, ma idinkoo ma arkaysa asalkiin juuraan ka soo jeedo oo guuleed cadde iyo faqashiini ah miyaa madaxweyne inoo noqonaya, ma idinkoo asalkiin ogaadeen ka soo jeeda oo sacad ah miyaa sacad habeenkiina gelinka hore waa daarood gelinka dambena waa hawiye, macnihii ma idinkaa saa noo noqonaya, ma idinkoo macnihi gaaljecel maba tihiin hawiyay dhahayaan, haddii car gaaljecel maanta gugundhabo maya murule jidle jajeelo waana mar mailand haween marna waa hawiye murule dagoodiyo waa mailand, ma arkayse xawaadle xawaadle maxamed waa mailand, ma arkayse leelkase maxamed iyo xawaadle maxamed waxa weeye waa haween, macnihi haddii maantay gugundhabe baadicadde gaaljecel jajeele moobleen hillebi firiya wacdaan cusmaan silcis gorgaarti kulli haddii maanta ay dhahaan masiirka hawiyaan matalaynaa madaxtinimada soomaaliya madaxweynahan u taagannahay adinku maba tihiinaa laleeyahay xataa soomaali ay dhashaa tihiin warkaas iga qor maba tihiin soomaali hawiye iska baras intay hawiye ka noqoteen saasay dhahayaan maxay rabaan iyaga keliya inay macnihi magac marka macnihi meel lagu duulaayo waa lagu dadbadsanayaa hawiyow hawiyism laakiin kuwa la dhacayo dhibanna waa iyaga maxaa lagu sameeyey maarkaysa beledweyne sagaashameeyadii maxaa lagu sameeyey macnihi gugundhabe maxaa lagu sameeyey gugundhabe maxaa lagu sameeyey gugundhabe oo gugundhabe macnihi gaaljecelka ku jira baadicadaha ku jira see loo laayay caydiid soo u laayay hadda ma fahmaysaa marka waxaan waxaa weeye waa iska boorsamin daw waay waa soo koobayaa marka maxamed xuseen rooble injineerka seedigeenna aniga runtii aadaan u jeclaa ninkaas bikaas wadaad waay wadaad waay haba iska qaylo uu qayli jira hadda ma ogi ma ku dambaabi kara inuu qaylo laakiin waagii hore markii n g o-yada macnihi uu ku jiray oo aaggan baydhabo isaga shaqaysanayay nairobi iyo meelahan isaga qayli jiray macnihi ilaahay ha barakay laakiin aniga aadan ah labaan idiin sheegaynaa rooble soo jeedinta madaxweyne iyo canaanta aad i canaanatay in aan sharciga baalmarsiisanahay raalli iyo nus baan ku ahay faadiyaasiin waa taliyaha sirdoonka sirdoonna afaarihiisii mana xukumo hay-ad iga madax bannaan waaye mar dambena kama hadlaayo hadduu yidhaahdo si hoose macnihii diblomaasiyadeed ilaan nimankan waa isku tiim sidoo kalena doorashadaydii aan la soo daahay waan ka mashquulay gef baan galay taydiiaan wadanayaa ilaan howlahaaga doorashada dhammaystiraa loogu soo qoray warqadda gabagabadeeda ra-iisul wasaaruhu shaqadiisii doorashada canaan waayo ha qabsado ma fahmaysa haddii uu intaasi sameeyo ra-iisul wasaaruhu wuu joogayaa arrintana hoosaa loo dhammayn aniya dejiyeysale rabow isukayada ay noqonaysaa kiiska ikraanna saana uu ku dhammaaday markaas nisana hadday rabto tallaabay ka qaadaysaa siyaasiyiinta ay macnihi codadka ka hayso oo nafta u keenay oo macnihi dowladdooda kasoo horjeeda intay ceeb dhex dhigto hadday rabto waay intay ceeb dhex dhigto guddiga amniga qaranka isugu yeedho oo macnihi telefishanada u yeedho hadday rabto telefishanada u yeedhi hadday rabto guddiga keliya tusee hadday rabto iska dhaafi kartaa hadday rabaan inay ceebeeyaan dhiiggoodana ay bannaystaan dembiye ay ku soo ogaan faxshiray dhigayaan markaas kadibna xamar siyaasi hebela xalay la dilay kaneecada lugaysaa hoteel ugu gashay culimmada lugaysaa meeshaas ku jirta hoteel hebel guri hebel faniinka iyo xiinka ka dhaca si toosa laysu afjaraaya ama idinkaa joogaya ama annagaa joogaya labada tiim sideed baar qab oo geel macnihi sideed baar qab yaa geel ku jira oo xero kusoo hoyday
oon dhabida macnihii kale wada sayrayo micida soo faystay ma ahaan karna dee saasay noqonaysaa waa inaan kala baxnaa ay tegey reer imaaraadow idinkaa meesha u haraay ama annagaa u haray toosa laisu dilaa marka hadday rabaanna macnihii way baajin karaan nisa nisa oo madax bannaan roblol edbiyey ama qodobka labaad mursal buriskiisu waa diyaar isagana isagoo af maay ku hadlaayo u imaanaya oo uu dhahaayo maay ununa ha maxaa annagana annagiisaba meesha ma joogno meesha khilaaf hadduu imaado madaxweynaha iyo ra-iisal wasaaraha waa u kala garqaadaynaa u dhaha isagana way soo fariisanayaan kuwii waxay dhahayaan markaan ku noqonay dastuurka firqadiisii bata 1983aad sa jaka ra-iisal wasaaraha hawl aan hawshiisa ahay inuu galay shaqadii loo igbaday doorashada doorashooda khayra maxaa lagu riday doorashooda wuu ku fashil maya layidhi xataa mursal ma dhihin doorashada uu ku fashil doorashada wuu ku fashil mayuu yidhi xanaaqa uu qabay korontadii buriska maalintaas sidii qofka marka la cadaabayo waxaa la yidhi waxaa loo soo diraa qabriga marka la geliyo munkar iyo wanakir laba malag su-aal bay weydiiyaan waxay ku dhahaan man rabbuka waman nebiyuka man diin waman diintaadu maxay tahay rabbigaagu waa maxay markaasaa kan ilaahay sugay hadda diintaydu allaygu waa alla diinta furqaan maxaa nebiga uu dhahaya calayhi salaam laakiin kan kale ee naarta loo wado ilaahay nagama dhige wuxuu dhahaya laa adri waxaa la yidhi malaa'igtaasi buris waxay wataan xaalkiis ilaahay ogyahay dube halkii mar ay ku dhuftaan madaxiisi 70 sano hoos uu u dhaadhacayaa qofka marka maxamed mursal korontadii iyo ciilkii isagoo qabay xasan kayre marka fashamay taaga tiriya dhow xataa buriska maalintaas wuu istaagay isagoo taagan uu ku dhuftay baasha awal isagoo fadhiyo awal dhag siin jiray buriska wuu joogaa isla doorashoodii uu ku fashilmay leh haddana roble doorashoodii uu ku fashilbay fashilbay ra-iisal wasaaraha xataa la dhihi maayo roble doorashadii uu ku fashilbay macnii mar haddii ra-iisal wasaare lagu dhahayo iyo mudana iyo xoogaa ixtiraamaa jira roble doorashada uu ku fashilbay gacanta taaga inta ogdol kalsoonida in lagala laabto inta diidan male sheekadaasi saansaanteeda ma bilaabatay hadda wasaaradda warfaafinta ciidamadii farmaajo ma taagan yihiin xarumihii hadda macnihii dhaqdhaqaaq ma bilowday hadda macnihii isdaaxurin ma bilaabatay ma taqaanaa ujeeddadaasi duwe waaye ila hadal waaye kan soo raac kan soo raac ha mus jarmalku wuxuu dhahaa mus kan soo raac haddii aysan ahayn buriskii markaasaa waxaa la shidaa buriskii yara khadiijo diiriya heesaysa markaa la qaaday ilan khadiijo diiriye khayre markuu joogay doonta intay la fuushay dhihi jirtay libaax laba ma ahan markii dambena meel ku sheeg ha markii la doortay rooble waxay dhahdeen rooblo heesay qaaday rooblo haddii la ridana nimankan murugo iyo macluul waxaa weeye dantooday fiirsadaan ninkii tiimkooda ka mid hadduu qalocdo waxaa weeye midida way saarayaan iyaga ma u joojinayaan dabeecaddaas maafinimada yaqaanaan haddii la tuurana waxay dhahaysaa haddana intay music shidato buriskii yaraa halay keeno beesaan raba buriskan ayaa u haya ninkeeda hore ilaan khadiijo maxamed diiriye weligeed raxweyn unbay ka qaraabanaysa dumaashadeenna ani ixtiraam gooniyaan u hayaa bikaas saalim caliyo ibrow wasiirkii hore ee maaliyadda ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenkii soomaaliya cali maxamed geeddi ra-iisul wasaarihii hore soomaaliya macalinkiisii saalim caliyo ibrow waa yanihii xaaskiisay ahayd aadan madoobe guddoomiyii hore ee baarlamaanka xaaskiisay ahayd
محمد مرسل حاسكي سيهي كوا بضان او كلان وا لغا يابا مركا يدو رحوين افكو وي تقانا حتى وا داركتين وي نغا بديسا دماشي دي نوا مركا نينكي دورا بروسكا هاي بروسكي يرا اهلي كينو بيسان ربا حتى نينكي دورا يكو كان كنتي مرغي يمعلو القفكي كوري مادة وجمالي مرسل هاد دكار مركي كورنتادة ومعني بايدباسا وا ويري غونيان ودقو ويري خديجة ديريا وناكتي سورا صوبة وركان انا اوغيتر انا هو سحدي نين حبد وين معني ناك حبد وين عانب بدن بلقع بل لكن نين حبد وين وحبال لقمر ديف معني ويكون دمينا ايادا موقت هدي دنت دي كاويس هدنا وارك دي فرماجة وحوحيري هد بلد شرف كوه بر قدير روحي لهايين خديجة ديريا والتولا انتقن oo barkaysay 20 wiil oo sadaqo dhiibtay dagaalmi karin ba maanta dawladnimo sheeganeysa ha laakiin abdirahmaan abdishukuur ay dhusada ku cilisay oo habar injiyo ayra xasan shiiqay warka u diiday xasan cali qeyray turan turaysay iska jiraya iska jir ilaahay abdullahi yusuf ay la soo shaqeysanaysay ilaahay arta ruq cadaway ha macnihi la kala dheereey orodna maahan ma ahan macnihi qabiil badan dad badan baan leey oo farmaajo iyo macnihi badan markaysay macnihi ahwi قبيل كيسي مريحان هو إلهي كوصل لده هوية هي مجارتين يؤقادين با وين يرحوين با فادي ياسين يو ماركي سي معني يا بدن دادك معني كل معارضة قبيلهان وين لغا قيلنا يا مركا معني قف نما لغا هدلا كرتي سيستم وكو قدية يا قف كان سيستم كان لان غاب مال لان دير مال قفك سيستم ادو كو فديو قبيل لان دير او بابي كرا ماركا انتا سان كو سو كوباي فالدا وا كو ديرااداي دفر با ايغا موقتا ا ماركا سي انيغا دروغا معبو رالي اهاد هدي اد اسليدين ادن دروغو استعمالا اله ان كمغان غلاي ها ماركا دد وحا جيري ماركا سي سو وعي وي جيران waxaan rabay marka daqiiqad kooban roble qodobka uu leeyahay faad yasiin waad aragtay taas ku noqon maayo waxa soo wada ogtiin marka walaalayaal halkaas aan ku soo koobay dhafarsanahay ani waa istuuraya insha Allah taala waan dhimanayaa hadda ilaan hurdada dhimashada ay kamid tahay hadii as ilaahay ku soo noolayna ilaahay wada mahad la leeyada way di salaamayna roble labadaas mid ee gamoonka labadaas mid uu ku soo dhawaaqi kara wax u dhaxeeya aa ka sugeysan male wuxuu dhigi kara wixii waa baranki inta hoos loo dhameeyo waxan waa ogolaa intuu dhaho baranki ahayd warqadaasi baranki bay ahayd baranki ahayd dhammaan u raac sidii Nairobi oo kala waa ama waxaan iska warsanaynaa xarunta baarlamaanka federaalka Soomaaliya Oh, here, Gashan Bishar, here, I'll go, let me, I'll give the way a group, or I eat, a gore, or I eat, give me a monkey, gore, or I eat, give me a monkey, gore, or I eat, walk us a good dinner, give this a dog, go more to I, gobbly, you and I, gobbly, gobbly, what a moya, gagaka, lama, I tell a gory, bum, I go, safely. Good be graph we get kasare e golmala abjure grid eco abro hone her garaso mukulan shiqaya gal dilow abdilow mohammed shiqay her golo her gashan bishar her aw gal amin gal gilda way her gurodi lama gulwi himbulo gaddadulka abrona gonjidey ma masubis e afraso the gobron goblo we na way gantan iyo nay gabyan gaga kareer mugi gurey maan jiiraan migeerto galwar goob yar waa haya gaduuta shirmaado aalin gasiiray maala gaab wacdaana galgooyi iyo naay elifowa galb iyo guud adag weeyintii irtoola gurub iyo naay galwaa guduuta weeyinta gaab amroona shigowa gareen abka faahaya geesooni mankii galeeki gooyeen gaang aday hirwaaya oo la gamaayo goor horay eheeta gabi ii gamoonkeeta gor horay gor horay gabi maso gadato ada maso gadato ganta lagmayo maso gadato
aan idinkugu daro abwaankaasi laashinkaasi khatarta ah waa laashin Cali Farey oo u dhashay Mainland. Waxaana ma arkaysay gabaygaasi ugu hiilinayaa degmada Afgooye oo mareexanka ay damceen in ay dumiyaan iyagoo hawiya ku daaban. Laakiin reer Afgooye markii dambe gubaabada laashin Cali Farey ay qaateen, isla markaasna ma arkaysay dabajaxyada ay la soo baxeen, taasoo la yaab ku noqotay dadkii duulaanka ahaa Afgooye oo macnihii sanooyin badan aan dagaalamin boqortooyada oo dabajaxyo soo qaatay hub bambaanooyinka bootiya dadka iyo baabuurta wax kale noqotay. Marka isku soo wada duub, laashin Farey waa ku salaamaynaa. Waxaa tahay abwaan ama laashin aan ma arkaysay laashin kale aan agtiisaasi kullu macnihi aan soo aan legdi karin. Marka sidaa daraaddeed mar kale aan ku celin doonaa sida uu erayada u dhigaay. Ida gamunkeedii goor horaay eed, goor horaay eed, gabi ii gamunkeed, goor horaay eed, gabi ii gamunkeedii goor horaay eed, waa kasoo gudubteena gelidi saddex gumood waaye, goob yari iyoonaay, goob libeli ii goob libala mooya, gaagaabka lamacaay tira gol ii ban waaye, gaw seefle gudbii garaafowi geedka saare ii gol maala abjeeda gudud ii kow abro hone heergara soo mukulaan shiiqeeya gaala dilow abdilow maxamed shiiqey heer goolow reer gaashaan bishaar reer aaw gaala aamiin gaala gelida waahe gurigoodii lama golwihin buulo gadgaduudka abroona goonjiidey maama suubis ii afra sooyda goobroon goobla weyna waaye gantan iyo naay gabyaan gaagaabka reer muugi gurey macaan jiilaan migeerto gaalwar goob yaro ahaye gaduuta shirmaado caalin gasiireey maala gaabwacdaana gaalgooyi iyoonaay elifowa galab iyo guud adega wawiintii irtoola gurub iyoonaay gacalwaa godotawiinta gaab amrowna shigowa gareen abka faahaya geesooni mankii galleyki gooyeen gaang adee hirwaaya oo la gamaayo goor horaay eheeta gabi ii gamoonkeeta goor horaayeed gabi ii gamoonkeed goor horaay eheed gabu ma soo gadato ada ma soo gadato gantaa la gamaayo ma soo gadato gabi ii gamoonkeed goor horaay gantaa la gamaayo ma soo gadatiyo gabi ii gamoonkeed goor gantaa la gamaayo ma soo gadatiino gabi ii gamoonkeed goor horaay gantaa la gamaayo ma soo gadatiino fowa galabkii galleykii gooyeen gaang adee hirwaaya oo la gamaayo goor horaay eheeta gabi ii gamoonkeeta goor horaayeed gabi ii gamoonkeed gabi ii gamoonkeed goor horaay eheed gabu ma soo gadato ada ma soo gadato gantaa la gamaayo ma soo gadato gabi ii gamoonkeed goor horaay gantaa la gamaayo ma soo gadatiino gabi ii gamoonkeed goor horaay gantaa la gamaayo ma soo gadatiino gabi ii gamoonkeed goor horaay gantaa la gamaayo ma soo gadatiino waaye. Halkaasaan isku dhaafaynaa barnaamijkeenii SMC. Waxaan u fadhinaa jawaabta Maxamed Xuseen Rooble ayaan sugaynaa waxa uu soo dhiraan dhiriyo la taliyaashiisi dhiiqeeyey. Haddii hoos loo xallin doono shaqadiisi uu sii wadan doono uu ogolaan doono macnihi qodobada taagan iyo haddii durbaanka uu ka yeeri doono Villa Somalia xarunta baarlamaanka mana dheer. Haddii ogow wasiirada qaar ka mid ah waxay u diyaarsan yihiin badankood marka laga reebo hal Al-Cadaala ninka la yiraahdo oo saleebaan ah oo wasiir ku-xigeenka warfaafinta marka laga yimaado. Inta kale Rooble way ka tageen, hadda Istanbul waxay ku jiraan in uu dhaho farmaajo isdaadiya isdaadiya hadduu dhaho baarlamaankan waa loo socdaa. Marka haddii wasiir haddaad aragtaan wasiirado iscasilaya dhar cadaa magaalada la dhoobay meel walba ciidanka waa la soo fasaxay wax dhaqdhaqaaqi kara male baarlamaanka loo socdaa waa la ridi rabaa 2 daqiiqo.
haddii wasiirada aan is-casilinna hoosaa loo dhameeyey. shuruudahan uu ogolaaday iyo warqadda canaanta. Kolley waxaan isha ku hayn doonnaa waxa ka soo baxaya Roble. camalkana ilaahay dirtii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii eebe uu arkayaa. sahaydana badso. camalkana ilaahay dirtii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii eebe uu arkayaa. sahaydana badso. safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree. sababtay ta kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. walaalayaal, naftan laysu dhiibay laysma siinay. haddii muuqaalkan muuqaalka xiga korna la kala qaato, hal qodobaan raacsan lahaa. daraad waxaan idiin sheegnay taliyaha ciidamada xoogga asluubta in uu raray qoys maylan u dhashay oo dhammaantood ahaa asluubta federaalka soomaaliyeed. guryooda uu ka raray, uu ruqseeyey, si xun uu la dhaqmay. hadda waxaa macnihii yeeraysaa in ergo odayaal ah la diray arrintii la galay in si hoose loo dhameeyo, in maarkayse macnihii xaajadaasi dadkaasi lagu xadgudbay macnihii si hoose loo dhameeyo. arrintaas iyada ah weliba dad raxaweyna inay galeen ayaan maqlay oo maylan ah. in booskooda lagu soo celin doonana waa la ii sheegay, laakiin ma hubo boqolkiiba boqol. ma arkayse aabbaha ugu horeeyo inuu imaan doono shaqadiisi iyo gurigiisi asluubta. marka arrintaasi waan dhiiri gelinaynaa. abtiyow dadka badanaa ma oga, taliya shub ay u yaqaanaan waa abtigay aniga. abtiyow waxaan ku leenahay cadaaladdu ma taqaano waalid iyo waalid la'aan, qabiil iyo qabiil la'aan, gaal iyo muslim. annaga waa ku karbaashnay macnihii waalidnimada iyo mahiinada warbaahinta inaan qalinka aan hayno ummadda aan ugu cadaalad farno adna ma ka baxaysid adoo abtigaya. mursal iyo siyaasi kasta oo qaldama inaan macnihii karba wax ka sheegno hadduu qalad sameeyo, adigana adoo ummadda xil u haya ma ras aa bannaanka soo dhigtay abtiyow inaan kaaga leexanno aakhiro annagaa nala weydiinaya su-aal adag. marka sidaasi daraaddeed waalidnimada markaan waalid isu nahay waxaa weeye mahad abti mahad cabdiraxmaan aa tahay, laakiin midda warbaahinta markay tahay ma rasta haddii ma arkaysa aad dhibaataynaysid warbaahinta dadkaad ula simanta. marka waxaan ku leenahay arrintan ma arkaysa macnihii hadda sida aan maqalnay in hoos loo dhammaynaayo ah marastaasi caruurta wadata oo dowladda soomaaliyeed qaranka u shaqaysay in booskooda lagu soo celiyo u dhuglow. waana ku salaamaynaa insha allahu tacaala. ilaahay xaq hana fahamsiiyo. idama lee jannatul firdowsa.